جنوب سومااليلاند waa noo yaqaan aan saab kare kare aramku la hayo adduunka inuu ahaa ama ku yimid hortiyo halaasiyada ee jacayl markay isku xagar baxlay dhigoobay noqday bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan aan hambalyeeyay bogaadin aan ugu diraya gudahaan shacab jumhuuriyadda Soomaaliland gudaha joog iyo gudaha joogba aanu ku hambalyeenayaa munaasabadda weyn ee qaaliga ee qaran xuska 18 ka mid ee kasoo wareegtay 17 sano xornimada ay la soo noqotay Soomaaliland dalweyni la isku jiray Soomaaliya runtii halka de wax weeyaan Soomaaliland maanta halka ay taagan tahay waxa weeyaan runtii waa wax bogaadinteeda iyo hambalyadeeda leh waana wax runtii loo baahan yahay beesha caalamka ay wax weey Soomaaliland de ay indhaha hoos ugu soo eegan Soomaaliland isku tashay ku gaadhay dimuqraadiyad bay leedahay runtii geedi socod nabadeed horumareed dalwanaag maamul wanaag dowlad wanaag intaba runtii way buuxisay shuruudaha dowladnimo runtii waxaan sidoo kale hambalyada aan la wadaagayaa saddexda gola qaran ee jumhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka runtii qaaliga ah ee runtii qaran runtii amniga iyo xasilinta wadanka gudihiisa ka shaqeynaya waana cuduuda runtii aan ku seexano kuna gamaano kuna soo toosno ilaahay maadaa ka gaadhay runtii waxaan kaloo aan hambalyadan la wadaagayaa asxaabta qaranka oo iguna runtii ah deerkuna ka mid ah rukunada qaranka waan leeyahay runtii wax kasta oo de Soomaaliland Soomaaliland isku tashi iyo isku tanaasul ay maanta halka ku soo gaadhay waxa weeyaan wax wala kala taban karaya laakiin wax muhiim ah midnimada madaxweynaha waxaan ku hambalyeenayaa inuu yahay madaxweyne xilkasta oo bulshadiisa isku haya runtii isku haynta dalka iyo dadkiisa hormuud wax runtii dhalinyarada aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shucuurta dareenka leh ee qarannimo ee runtii qaaliga ah ee runtii ay dabaaldega gobolada Soomaaliland laga wada dareemiyay guud ahaan adduunka oo dhan meel kasta oo shacab jumhuuriyadda Soomaaliland ay ku nool yihiin runtii taas waxay wax weeyaan tusaysaa rabitaanka shacabka dareen shacab weeye qeydka Soomaaliland isku xidhaana waa qarannimo weeye haddeenu qarannimadeenaas aynu ilaashanno oo aynu geedi socodkeena aynu wax weeye mar walba aynu dee hilinkiisa iyo waxa weeyaan duugiisa aynu marno oo waxaynu guul ku gaarayno runtii shucuurteeda iyo dareenkayga maanta lama qiyaasi karo waa maalin waxa weeye aad iyo aad u qaali ah sidoo kale waxa weeye runtii furintan caalamka u dirayaana waxa weeyaan in Soomaaliland ay waxa weeyaan qiimeynteeda ay noqoto waxa weeye mid waxa weeye ay qosi buuxa koosho Soomaaliland waxa weeye xiriir dhow la yeelatay beesha caalamka dhamaan shuruudihii waxa weeye dhamaan ee looga baahnaa dawladnimada way buuxisay sidoo kale halkan waxaan farriin uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya ee cusub Xasan Sheekh oo runtii nin waxa weeye runtii fahansan weyn horta Soomaaliland inay dal gaar ah tahay wax la yeeyay markaa madaxweynaha talaba dalo waxa weeyaan isku darsadeen waxay hadana kala baxay inaad rabitaanka shacabka iyo waxa weeyaan dawladnimadeeda tixgelisaan oo naga dhaxaysa diris wanaag iyo walaalnimo waa wax aad loo soo dhaweynayo laakiin inaan isku xidhnaano runtii waa waxaan waxa weeyaan runtii marnaba aan dhacayn weeyaan in dib loo noqdo ama dib noqosho dhacdo marka waxa weeyaan inaad buuxin doonto shuruudaha waan jecelahay insha Allah ta'ala Soomaaliya wax la yahay Soomaaliya ha warto Soomaaliya ha guulaysato Soomaaliland insha Allah ta'ala halka ay maanta taagan meel ka fiican oo ka sii sareysa oo ka qiimo badan xagaadho caalamkeena haybiyo adduunkeena haween ama kuwa inaga hortiyo halaasimadeena jaal markaynu isku hagar baxnay dhinkoogeena horan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha dibadda meel kasta oo joogaanba aan hambalyeeyay iyo bogaadin aan u dirayaa munaasabadda 18 May munaasabada COVID-19 ee kasoo wareegtay maalintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laga dhawaaqay magaalada Burco 18 May 1999. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland min cilaayo ilaa iyo silac. Soomaaliland runtii muxuu ahaa waxay u tahay maanta oo kale iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ba maalin ay farxaan maalin ay ciidaan
maalin ay muxuu ahaa ay tamaashaadaan maalin ay xusaan maalintii ay dib ula soo noqdeen goonistaagoodii iyo xornimadoodiiba oo ay kala soo noqdaan wixii la isku oran jiray soomaaliya midnimadii muxuu ahaa midnimadii dhimatay 1966 June. runtii jamhuuriyadda soomaaliland waa dal buuxiyey dhammaan bashruudihii dowladnimo iyo dalnimoba waa dal ku tallaabsaday horumar ballaaran oo dhinacyo badan leh haddii tahay dowladnimada dimuqraadiyadda iyo muxuu ahaa garsoorka waa dowlad iyo dal dhistay dhammaan heykalkii dowladnimo jamhuuriyadda soomaaliland waxay tusaale cad u tahay geeska afrika iyo guud ahaan qaaradda afrikaba waxay qabsatay waana mucjiso runtii waana mucjiso ku dhex taala geeska afrika jamhuuriyadda soomaaliland jamhuuriyadda soomaaliland 1970-yadii ay jirtay ba waxay soo martay marxalado fara badan oo kala duwan oo midba midka kaleba oo kaadka intaas waxay kaga soo gudubtay adkaysi muxuu ahaa iyo iskutanaasul ay isku tanaasulayeen dhammaan dhinacyada kala duwan ee shacabka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leeyahay jamhuuriyadda soomaaliland waxay u qalantaa aqoonsi buuxa oo ay beesha calanka ka hesho waxaan leeyahay oo aan ku baaqayaa dhammaan bashacweynaha jamhuuriyadda soomaaliland sida quruxda badan ay u xusayaan inay sidaa u xusaan oo ay u ballaariyaan gudaha dibadba qurbajoogta jamhuuriyadda soomaaliland waxaan ku baaqayaa iyaguna inay weyneeyaan maalintan qaran sidoo kale jamhuuriyadda soomaaliland waa mid ceelaayo ilaa iyo seelac muxuu ahaa cadowgoodana meel bay ugasoo wada jeestaan ugasoo wada jeesanayaan gacmaheena soo wada haysanaa jamhuuriyadda soomaaliland 18 May maanta horumarka aynu aragno iyo dowladnimada iyo nabadgelyada iyo quruxda aynu leenahay waa u qarankeenu leeyahay waxaynu ku helnay kumaynan helin ciyaar ciyaar iyo been kumaynan helin waxaynu ku helnay tacab iyo halkan qaraad oo dii ku taatay waanu ku helnay ciyaar ciyaar kumaynan helin waxaan leeyahay inaan ilaashanno dalkeena qarankeena inaan ilaashanno dowladdeena inaan ilaashanno jamhuuriyadda soomaaliland waa nuur iyo cadceed aanu sacab qarin karin jamhuuriyadda soomaaliland ha noolaato jamhuuriyadda soomaaliland ha noolaato jamhuuriyadda soomaaliland ha noolaato